الله نحريسي جنها كورابي مر حمد فاطمة حاج منايته وما النمدي شلي هيد كوغيري وتي قدها مقالدة بورما يا مانتا أسقرنا بلارن لوغو سميي حبالها قورقا بيدا كويا لباريقا مقالدة بورما وحنا أسقن اللو سمينا يا مر حمد هو يا فاطمة حاج منايته كسو قيب قلو صلاة جنائسة دا كتو كدي بقلال يا بقلال كميدا شعبكا كردقن مقالدة بورما وزيوينو يقيني مرحومة دا وحانا زيوين لاغو حصوصتا مرحومة فاطمة حاج منايته إنا هيد هو يين بدن كسو شقي ساري ما أسما فالكا إسا مركانا سوق عانقا وطيداد بدن ودن يرا markii ilka la buddigay marxumada waxa halkaasii taasi wada jir ka diray warbaahinta gobolka awdal maadaama marxumad faadima xaj manayta ay hooyo ahayd macallin ibraahin sheekh abdullah ibraahin suxufi oo kamida warbaahinta gobolka awdal waxana marxumada ilaahay uga bariyeen inuu jannatul firdausa uu ka waraabiyo qaraabadii ehelkii iyo qoyska ay ka baxdeena waxana ilaahay u weydiiyeen inuu samriyo iimaan uu ka siiyo waxana halkan taasi uga diraya allah u naxariiste فادي ما حاجي منته أو منته لغاية سيو قبولها مقالة بورما وحنا نوغا تأسيه دينا نا ويلشي دا إيا عرورته دا دمان ان او اوغو ريو إبراهيم عبدالله إبراهيم صحفي وان لين هاي إلهي سمرية إيمان هاي نغا سيو هو يفادي ما حاجي منته أو أهيد قفتا أدا اوغر غاري جرته ومدها ummada danyarta ah isla markaasina ibaado suuban had iyo jeer sameyn jirtay waxaan halkan tacsiid tiiraaya lagu diraya ehelada qaraabada qoyska asxaabta ee ka geeriyootay marxuumad hooyo faadimo xaaj manati oo ahayd macallinkaygii iyo sidoo kale weli ibraahim sheekh cabdillaahi ibraahim suxufi oo ka mid ah warbaahinta gobolka awdal waxaan leeyahay ilaahay hooyo ha u naxariisto jannatul firdaws allah ka waraabiyo waxaan halkan tacsi dhambaal tacsi tiraaya looga dirayaa dhammaan ehelada qoyska qaraabada asxaabta iyo jaarka iyo guud ahaan bulsho weynta ay ka baxday hooyo faadimo xaaji manati oo ahayd saaxiibka ibraahim cabdillaahi ibraahim suxufi hooyadii waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaasi naxdinta leh ee ku timid waxaanan ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan bahda warbaahinta ee ay hooyada u ahaydna waxaan leeyahay ilaahay dhammaanteenba samiriya iimaan ha naga siiyo hooyo faadumo waxay ahayd hooyo inta badan anigu ku aqaano ixtiraam markaan guriga booqdo na soo dhawan jirtay sida ibraahim iyo anigu iskugu mid aan u nahay kolkaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ina lilaahi waina ilaahi raajicuun kullu nafsi daaiqat lmowt waxaan ka tacsi uga dirayaa maamo faadimo xaaji manate oo maanta shalahayd ku geeriyootay magaalada boorama maantan lagu aasayo qabuuraha magaalada boorama waxaan tacsi tiraaya u dirayaa ehlada qaraabada iyo qoyskii ugu horreeyaan caruurteedii oo ugu horreeyo macalinkeygii warbaahinta ibraahim sheekh cabdillaahi ibraahim suxufi oon la wadaagayo tacsi tiraayale waxaan ilaahay uga barayaa inuu ilaahay ka waraabiyo jantu farduusa raajicuun waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay faadimo xaaji oo ahayd qof muslima qof diinta aada ugu wanaagsan qof ahelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo aada ugu wanaagsan bay ahayd ilaahay ha u naxariisto naxariista jannaa la siiyo ehelkeedii ay ka tagtayna iyo qaraabadiina ilaahay samariyey baana ka siiyo halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa anigoo ehliyadii ka mid ah walaashay mataantaydii oon mar wada dhalanay saacadooda dhalannay kolkay ahayd taariikhdu kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo lixdankii bisii juun lix iyo labaatankeygii taariikhda miilaadiyada taariikhda carabigana waxaanu dhaldhalannay kun iyo saddex boqol iyo afar iyo siddeetankii hijiriyada siddeeddii safar habeen arbaco ah saddexdii habeennimo taariikhda aabahay baa qoray allah yarxamu marka jannadii waxaan ilaahay uga rajaynayaa inuu ilaahay ka waraabiyo nafteedii weydee nebigeygii maxamed ahaana ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la xidhiidhiyo innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun waa cimraan xuseen aadan wararka muuqbaayaha telefishinka caalamiga ee star tv boorama